madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madooba ayaa soo dhaweeyay isbeddelka cusub ee dalka ka hirgalay isagoona xusay in middo la sugayay doorashooyinka guud ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahadceliyay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo santii sano la soo dhaafay dalka soo hoggaaminayay isla markaana aqbalay natiijada doorashada. Sidoo kale Axmed Madooba ayaa waxa uu mahadceliyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si nafurnimo ah ugu istaagay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay isla markaana natiijadeeda la wada aqbalo. Guddiyada doorashooyinka ayuu sidoo kale soo hadal qaaday isagoona ku ammaanay shaqadii hufnayd ay u soo qabteen bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna madaxweyne Axmed Madoobe uu soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoona Allah uga baryay in uu ku garab galo shaqada culus ee hortaala iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ka codsaday in dowladda cusub la garab istaago si shaqooyinka horyaala ay u fuliso iyadoo haysata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale Axmed Madooba ayaa soo hadal qaaday khilaafkii gobolka Gedo isagoona sheegay in sanadihii la soo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus ka soo gaartay khilaafka ay abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya ee gaar ahaan gobolka Gedo ka jiray. Waxa uuna sheegay in la xallin doono wax walba oo caqabad ah oo jiray isla markaana caqabadaha gobolkaasi ka jira ay ahaayeen kuwa dana gaara laga lahaa balse aynsan quseynin bulshada deegaankaasi maantana ay soo dhammaatay. Waxay wax walba ka hormariyeen doorashada inay qabsoonto, waxay shaqo walba u joojiyeen in doorashadu wax walba ay ka horumarto. Iyagana aada baan u soo dhaweynayaa madaxdaas dowlad goboleedyada. Waxaan la iloobaynin doorkii ay lahaayeen guddiyada doorashooyinku ama fiid ha noqoto ama guddiyada heer isteed ee siid ha noqoto. Weliba aan ku baaqayo madaxweynaha cusub iyo xukuumadda la dhisi doono iyo madaxda dowlad goboleedyaduba, guddiyada doorashooyinku waxay ahaayeen guddiyo tadxiyo sameeyey, naftooda horeennimo sameeyey, iyadoo ogtihiin inay nabadiidku guddiye iska daayay ergooyinkii ay la hanjabayeen intaas culays uu jiray inay garteen inay naftooda u huraan dalkooda. Waan odhan karaa waxay ahaayeen dad u calool adeegay, isu dhabar adkeeyey, ka qayb qaatay xaalad adag oo waddanku ku jiray ka soo saaray. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa madaxda aan sheegay inaan la iloobin dowrkoodii, inaanan noqonin waxaanti mar la isticmaalay laga gudbay ee guddiyadaas loo sameeyo maamuus, loo sameeyo shaqo, qof waliba wuxuu u qaban karaya haddii ay noqoto guddigii guud ee doorashooyinka qaranka, iyo hadday noqoto safiiro, iyo hadday noqoto in dowladda lagu soo daraba in xubnaha guddiyadaas ku jira oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiyada kaleba in kulligood aan si gaara ugu hambalyeynayno. Aanan leeheen xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Soomaalidu waa inay ogaadaan heer gobol iyo heer federaalba in dadkaas xuquuqdii leeyihiin ay helaan. Marka laga soo tago intaas, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo culaysyo badani sannadihii lasoo dhaafay ay naga haysteen, gaar ahaan xukuumaddii xilligaa jirtay iyo isqaqabsi siyaasadeed. Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iska hor yimaado. Wax culays siyaasadeed oo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mid ah shalay Jubbaland dib u heshiisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaar u nahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in laygu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscaafiyaan, waxaan rabnaa in laysdhexmaro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaata haddii ilaahay idabkeeda leeyahay. Waxaan rabaa inaan usoo dhaweeyo oo aan bilowno gobolka Gedo caqabadihii jiray inay intaa ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno kaunsiladii sidii qorshe u ahaa markii horeba ay garbaari ugu horreyn doonto haddii ilaahay idhaahdo, in maamulkii la daadejin doono, inayna u baahnaanaynin hebel baa lasoo magacaabay, hebel baa lasoo magacaabay deegaan walba ay dadku iyagu soo dooran doonaan maamulkooda. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal.
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.